كنت وعنا ونكسن دو ضيال كسر دو هذا برنامج كده بكهذا قريبا وحين وكل جدنا دولة الدلها كي يا ما أنت صار تيجي جوان أذق أو كدنها دتك الصوماليات يا قحطية كوها جدها الدلها كي يا جرهان دتك نص مليا كبدن يا كسرن حريها قحطية يا دب هري يا دولة كي يا جوان أنا وعنا كلا وصار تي وزير كأريمه جدها أما أمل الدلها كي يا يا جوان كان كده واقعي وحى أون الشيء أما أوقفتي مدة أفرية توان مع الموضوع إن دتك قحطية أي دبوا لابتن جدها دلك الصومالية جوان كان سامين تقولي هي يا وحى كده لان دونه دتك قحطية ما ودي أرسيه هنا جدها الصومالية كنا غضن حقيس كل عبان كران أو أمليها دولة الصومالية سه ملاذ هي أود أي كوقع بشه نسبلين كصوماليات هل كان كنول قحطية كوها الصومالية أمل درها يدباتي كجتي أوقص عررتي دولة الصومالية سيدا محل لجود بان أو جوان كان كردن كذا قحطية. أري ما هسي أي إنه أي دونا يمارتي جوان مدن كوالا من دولة دركية هراي وقعت أي وحي به كسر الجلي جمعوا بل سردو جوان كان هذا دولة كيني أي كل واقضي بل هذا كأنو فاهم. بسم الله الرحمن الرحيم إن مركل وسلام يا جودهم شعب الصومالية ملك استوي شوغان با سلام الله عليكم بالله. إن إلقى صورته و إن ورن أو مانت دولة كينيا وركس وبحي إن وسارد أمنية وحلقوش شيء إن ما رتاي تمدى أفريقيا طبعا عشاء أي ذلك كج جوران أما أي كج بحان تدك قحطية ما رتاي تو صومالية صوماليات أما صومالية كوسوغان إن أنت هذا كان واحد مدى مركل فيري دي سدى أي وحص علان وحقيب كيا هي ما رتاي تو هردنك ودهاية لبضا معمول نيروبي يا ديسابا هانشي دا ان مقدشو ايو قيب كي يهي مركا واحد دانيا ان مارتي سي بوران او ان مارتي ليابا ايو ما اها سابتوا ما اها مركي كوباد واحنا اي سوا مارتي سيدان وكالي دولد كينيا اي او قد واغو دولد كينيا دي واحا امو قانايا يادا دي انترس بيليا دهي دم بيليا دهي dad commission joogana waa dad Soomaaliya dadka in interest ka ay kala yidhaayna waxa weeyaan dawladda Soomaalida ahayd markii interest keedi oo ma aragtay to sidii ay doonaysay ay wax ugu socon waayeen de waxa weeye kolba talaabada ay isleedahay maxaan ku dhahay waad ku xanuujin kartaa Soomaalida taa umbay qaadaysa marka waa qayb ka mid ah talaabooyinkii la filayay inay dhacaan oo maxaan ku dhahay to aan ay imaato iyo kamid tahay sida ay noqsoonahay 2013kii sidan oo kale ayaa waxa isu qabtay dawladaha Soomaaliya iyo Kenya aan isqabadkii xilligaas Kenya waxay soo saartay go'aano aan maxaan ku dhahay to kan maanta lamida kan maanta lamida aan dadaal badan iyo iska daba wareeg badan iyo maxaan ku ilaahday to in ulays caalamiyo ho meeshii yimid iyo dawladdi Soomaaliya ee xilligaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay to hoggaaminayay oo iyaduna maxaan ku ilaahday to dadaal badan dhankeeda sameysay kadib heshiis baa laga gaaray laakiin dawladda Kenya waxna xaq bay u leedahay oo de waa wax iyadu ay xaq u leedahay waxna waa wax maaragtay to aysan xaq u yeelanayno dadkani sharci caalamiya iyo heshiis caalamiya iyo meesha ku joogaanay horta iskama joogan oo markii la soo dejinayay yacni dawladda Kenya iyadu inta tunka ku soo guratay dadkan halka meel soo dejinay meeshan hay'ad ba maaragtay hay'adad meesha keenay shuruuc caalamiya oo dawladda Kenya ay saxiixday oo ay maaragtay to ku khasbantahay inay fuliso يا مارتا ايتو يدكن ميشا كوچوغان هدي مركا وها هدا ايدو كودوديسو او مروال بانا اي كودودي جيرتي هدانا اي كودوديسو او ادينا امانكا تيتانا وها ويان اركتيداي ليداهي او دولاد كينيا حق باي ليداهي اني امانكيدا ايدو اي مارتا ايتو ايدا مسؤول كا وانا دولاد شقينايسا او اوود لو هيادهيدي كلا دوونا امنيغا يو كوودا سردونكا يو مخان كو يراهدا ايتو دمان ان لامهيدي كلا دوونا اي شقينيان تي waa taa wala isla baaraya wala isla ogaanaya laakiin orday dhaafa wax ku soconaya ma jiraan waa jaamac ma santahay ee dawladda Kenya go'aanka ay soo saartay maxay ku soo bay waxay sal uga dhigtay dawladda Kenya in maxaan ku yiraahdaa to arimaha amniga in maartay duruuf amni iyo dadkani maartay to ay ku soo dhex dhumanayaan in dhibaato dad maartay geysta in markasta oo de maxaan ku yiraahdaa to khilaafka labada dawladood u dhaxeeya waa khasab
في جنان تدينا أمنية إنه ما ركتاي تو الله بديو وخسر بين قنايسا صابتو أدي دولة الله تهاي وضد كذي كل حشوجو والجوس والحمري وضد معقولة يلا نفتر كذا وما ركتاي تو هدي مر هدي أنا سومالي يا كينيا هشيس أهين وين النبض كوز الشقينين وأمنية أنا إسك كاشينين يجي بقى يه وح بضع صلافة ديا محام كل هذا يتمعلم البقين عيدن با حاجة كسر قطبي عيدن با حاجة الله صار روبي اللي سليه هاي وآيفر دورت هاي تدك هاي وحو يقول لحشرو وآد يقول صار لحق شو هذا وتد بنت الله صار دلول هذا واقع حيوتي بيمال شيء دهنان يدي بعد كذا جيسن كران وداد مارتاي تو داد أمني ويان وآي مال بدن مارتاي تو كان يأي قيل أي كجيه ليسو إن كست أو يعني مارتاي واحد بدن أي تيران هذا نمر كي داد الله فيريو dalabad dal oo colaadi ka dhaxalaysan tahay Kenya iyo Soomaaliya maanta waxa weeyaan wax wanaag oo dhexdooda yaalaa ma jiro oo maxaan ku yiraahdaa ito Soomaaliya waxa weeyaan inkastoo ay hadda ay maaragtay ito aysan awood lahayn in dawlad baa ka jirta Soomaaliya nidaam shaqeynaya jira in nidaamki waa bilaa hoggaan laakiin oo maxaan ku yiraahdaa ito cid hadda hoggaaminaysa lama garanayo oo waa maaragtay nimba meesha iska waxa ma hoggaaminayay marka een xaqiiqdu markaa waxay tahay in systemki meesha ka jiray oo isagu colaadan beeray iyo cadaawadan ee aradi isagu oo beeray ya dadkiina saameynaysa aad u maasanta jaamac dadkii qaxootiga meesha ku sugan waxa jira dad iyo yaryar yimaaday oo ku dhalalay oo curtaa ku dhalaleen ayaan hore waxaan daawanayay barnaamijkan Hereri oo ka diyaariyay Hereri iyo Kenya wuxuu ugu tagay Islaam iyadoo yar soo gashay ee qaxootiga haya qaxootiga ku dhaldhashay ilmihi ay dhashay ama ku dhaldhashay meesha la guursaday oo ay dhaldhareen oo waliba qoyska muujinaya Soomaaliya ku laabtaan kuwa way waxay leeyeen Soomaaliya anaga maana aragba marka sayad tahayna kuma laaman karo marka dadka noocaas oo kale taaha maanta ma u diyaarsan yihiin ama xog ma lagu rar kara si ay dib ugu laabtaan ma horta waxan waxa weeyaan waan cadaadis maaratay qayb kamida cadaadiska labada dowladood ay isa saarayaan way meeshan waa la is colaystay waa la is cadawsaday Soomaaliya garan Kenya iyo Soomaaliya muran dhinaca badda ah ka dhaxay muranka dhinaca badda ah baa la siyaasadeeyay Soomaaliya garan kiiba waxa loo rogay marka khilaaf iyo colaad labada dal u dhaxaysa yaa loo rogay anuu Kenya iyo Soomaaliya colaad ka dhaxaysa maana ogeyn ilaa iyo haddana ma ogeyn laakiin labada system ee Nairobi iyo ka dhisan maxaan ku yiraahdaa ee Muqdisho iyaga suujeedkoodi iyo is aragoodi yaa halkaas la gaaray colaaduna de si yar oo fudud bay ku dhalan kartaa Soomaaliya garan oo hawe inta laga shiro ma jira adduunka laba dal oo inta isu shiraan yiraahdo aan culowno ama laba qof oo inta shiraan ku heshiye inay dagaalamaan ama culoobaan siro sibiq ah iyo isaga dhaab maartay soo baxdaa tan marka waxa weeyaan waxani dalka Soomaaliya dadkiisiiba meeshan jooga haddana dawladdi Kenya ayay is colaysteen adeero dadkaaga dhaafi Kenya doodeedu inta run bay noqonaysaa marka maaratay muhiimada laga hadlayo weeyaan moogtahay laakiin shuruucda caalamiga ah ee nidaamka ee maxaan ku leeyahay dadka meesha ay ku joogan ee qaxootinimo ayaa wax badan xakamaynaya Kenya shuruucdi ay saxiixday ee ay maaratay to caalamiga ahaa ee ahaa inay dadka magan galiyo doonka ama magan geliso oo ay maaratay to ku amaan helaan yaa maaratay to yaa qabanaya dadkan meel ay u noqdaan ma jirto meel ay aadaan ma jirto qofki isagu iski u noqonaya waxa weeyaan waa gooni 14 maalmood marka macquul ma tahay ما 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 حتى كور خبا ما أفرت من سنين حتى معقول هين وهيك وصابتها دوك هذي لايس خاص بيو أو لدو جوني دولت كان وجلين كرتا أنت عيدا جلسوا واحد كرتا واحد ما أنا ي واحد نورانا ي واحد دوني بهن نقدانه صف هلاجا ما رتاعي هلاجا قالوا أو عيدا كهلا جليو وين هي كرتا حساب بس كده مبيني أو دوا مارتي ما أدونك مالن كاس كلية ما أهانا يو رك با حساب تامي أو محاكو ده هلاي تحقيق ذا يا واقع ما أنت فرصة هاي استا فرصة إنك في أي سن هذا يشق جيسو وحويان فرصة كلا أو ك إنكارن يا إيماني مركب وحويان أفري توم بري وح معقولة ما أها وحن والله جو ذا حلي هيا ذا عالمي جا إنترناشنال ك أدونك محاكو ده هلاي تو
إن شروعه وكوس عضو إن ما قيب تكاء يجوا هذانا ولا بإلالية كواس يدك كانوا مش أودجنيه سما ذكره تدك مش كوبيلي أي أودجناين يدولة كينيا أي كوارد حالية سومالي هذا سوق جريسنا ولا سوق جرينا ده واسح أما لين ما يدي سومالي ما أنت دولة محام كل هذا يتمتشى سوماليا ولا سكوا فقسين يهاي كم تشرتو مر هذين ما أنت سومالي مر كدولة كتشرين لسكوا فقسين يهاي أو كوح ولا بقية واحد أي محام كل هذا يتو ميل تشوكتو عبد حاشنا إنبو حكومة فرماشنا إنبو حكومة ده أنت متلي سمركا waxay labadii 2017 kiisa hore uu sheegtay sidoo kale dawladda Kenya go'aan bay qaatay heshiis labada dawladood iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay gaareen ba markii dambe ee lagu saleeyay in dadka qofkii rabo uu dib lagu celiyo gudaha Soomaaliya ee UNHCR ay ka taageeraysaa xagga maartay dhaqaalaha go'aankan hadda dawladda Kenya wuxuu kaga duwanaan karaa baa la is dhig karaa kaas jamaa waxba kaga duwanaa كانوا وحوا هذا قوان مارتي على هذا يعرقوا صار يسموها كانوا واللمي لكن كنا كانوا وحوا ما ملك الصومالي كتيرة إن بعد دب يكون لشين ساكنية وربت أنا حنوتشيسو مهمة ده لقى هذا الملك هاي تد كان مركا إن محنكو يا قحطونا ده مجل معها ضد لسكو تورتوري كرو معها مركا وحوا كل عقل يا شقين دونا oo maxaan ku yahay dawladda Kenya waa dawlad qadiima waa dawlad shuruucda adduunka taqaana hebel baan is qabannay maxaan ku waanaan maaratay tahay u jini yaani ariga aqliga maaratay aqliyan qof kasto oo bini aadana oo maaratay wax fahmaya inayna suuragalahay oo og yahay laakiin waxa weeyaan way dhacday hadda horena way u dhacday haddana waxa weeyaan wixii maashi waagi hore qaabki loo xaliyay oo kale in lagu xalin unbay u muuqataa hadii dawladda Kenya hadda intay iyadu go'aankeedu ku adkaysatay ay dhahdo ha guuraan dadkana tee waa iyadana waan arkayna oo kulli wixii soo baxaba waynu u joogaynaa laakiin aan waxa weyn arintan waxay un salka ku haysaa xiriirka labada dal muhiimadu waa inta waaga dawladda Soomaaliya waan ognahay xaaladeeda dalku dawladdu moodo maamusho dadka qaxootigaana hadda diyaar u mahayn ay dib u laabtaan Soomaaliya dawladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon dawladda Soomaaliya maxaa la gudban dawladda hadii waa dawladdu hor oo gaamiyo madaxweyne farmaajo hadii ma aha dawladda Soomaaliya taas ma aha laakiin iyada hadda dalkii ku jira hadii ma waxba kala qaybsan dawladda Soomaaliya ma aha qof waa dawladda Soomaaliya weeyaan dawladda Soomaaliya laba garab ay hadda u kala joogtaa soo aan garan saddex maamul goboleed iyo farmaajo waa dhinac iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo mucaaradka gudoomiyaha aqalka hoose dii laba maamul goboleed iyo maxaan ku yiraahdaa gudoonkii aqalka sare iyo maxaan ku yiraahdaa iyo musharaxiin iyaguna waa garab weey waa laba garab oo xaqiiqiyan maxaan ku yiraahdaa aan kala awood badnayn weey mid walebana dawladda Soomaaliya iyo leeyahay midna baan badbaadinaya midna midka kale leeyahay baan ka badbaadinaya mid walebana midka kale leeyahay waxaan ka badbaadinaya ayagii baa isku filaaday marka wax ay maanta qaban karaan oo iyagii maxaan ku yiraahdaa rag isku filaaday rag iska ma dhacaya la yiri nin iyagii isku filaaday oo aan aqli kale iyo cadaw kale iyo cilmi kale aan haynin iyagii ki cilmi ahaa iyo ki aqli ahaa iyo wax walba oo ay haysteen xoog iyo xoolo waxay haysteen iyagaa isoo isticmaalaya maanta oo maxaan ku yiraahdaa farmaajo waa ka maalin walba xoolaha ciidanka ee ka amar qaadanaya oo kulba dhinac ula cararayo ee kulba meel ku xirayo ee kulba jid leeyahay iyo ooda marka dad isku rag isku filaaday rag iska ma dhacaya waxa ay maanta waxana ma tari karaan dadkan waxana ma yeeri karaan wax way yeeri karaan oo haday meelaha hadlaan dib way uga sii dari karaan oo dhibaato maaritaa ay to afkooda way ugu geysan karaan laakiin wax ay ka tari karaan haba yaraatee ma jirto in cawaaqibta de kulli ka imaata meeshan dadkan qaxootigan hawshiisana waynu u wada joognaa laakiin maanta dawladda Soomaaliyeed oo jirta oo arrimaha Soomaalida mateli karta oo doodi karta oo difaaci karta ah ma jirto marka iyagu soo kala adkaadaan ama farmaajo adkaado ama kuwa kale adkaado markaasay ama wax tari karaan ama ay wax diidi karaan laakiin hadda iyagii baa isku filan aad oo maasan tahay dawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa go'aanka dawladda Kenya ka soo baxay ee ku aadan 14 maalmood ee loo qabtay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee nus milyan ee ku nool xiriir qaxootiga dhadhaab si ay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya xilli Soomaaliya xaaladeeda anagnahay oo uu ka jiro muran dhanka doorashooyinka la xiriira oo weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin Muqdisho ay la ciirciireysay wafuudo kala duwan
إسخلاف سن أما العيادة أرماه دور شوي إنك إسكوها هي واحد مدقوا آن كان دور ذكي إنه كسر بيجمي حلي هذه الحساس وهو حالات الصومالي أذكت هاي وحنفلا إنها إلا جا في رسن دونه ولا سفر جرين دونه ستذكر الصومالية ده حريها كون أول صومالي دباتد أو قصوا على رأي أي وجبت بعدين إن هاتن حلي كان أذك دي بلوجو علي الصومالية سمارتي حوجة أنت أصيان كسر جب جمين قطب كاسي تاني وكلن دمبي نبتقل يداو ضيال.